السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو ده هذا قيادة قيمة هاي قاية وعن مركز تيميل كسؤال جوتن وولالك العقدها ودب إذا كنت صان غض سبع عاف مات قبة إذا كنا عاف مات قبتن وكم أنت قرحة بدن هذه سقور دارتنا في العيا ما شاء الله ربنا كريم ربنا مبارك إن شاء الله عبادة الله سبحانه وتعالى ونجيري حال عبادة تبش بركة سنة كجنا ما شاء الله عن عبادة سنو الكعبسي عن بدنو نتقنا aan ma taqaana alla ka cabsii qalbigeena ilaaha ku weynaya leenahay waa baad kadib aan habe hore waxa la isoo fariisiyay gabadhii la jiray hibo ninkii noor warshi ay soo fariisiyay marka waxaan rabaa halkaan inaan fariin ugu diro hibo hibo waxa tahay gabar walaasheeya hatta gabar baa tahay gabarna weyna dhashay weyna la dhalatay weyno dhaxday inaba daldalool macnaha diil macnaha waa inaan ma taqaana ixtiraamna aan leenahay laakiin rag meel uu ku hardamaayo in aad adiga macnaha soo gasho ama lagu dhaho kaalay soo gal run ahaantii ma aha adiga laftigaa mid sharaf ku ah sababtoo ah hibo waad garanaysaa Nuur Weershe waxa waaye ninkii adoo asiga difaacayo oo difaaciisa u taagan afiye adin buu difaacayo ninka ku yiri waa wariyaha naa gurigayga bax sababtoo ah ognahay in aad habeen habeenada kamida aan wada joognay waxa dhacday gabar baad dirteen oo dagaalanteen waxaan gabadhaas ku dagaalanteen dayax oo liire saas baa tahay iyo maxaad taa dayax u leedahay oo gabadha dagaal idin dhaxmaray ninkii la ajligiisa aad dagaalka u gashay ee aad dhibta iyo u maraysay iyo daqarkay dhibaatadu oo markii dambe ku yiri naa iga bax guriga runaantii anigu aad baan uga xumaaday habeenkaas inaan ka hadlaa damcay waan ku soo raadiyay waan ku waayay ninka hadda marka caawa aad soo faray aad u soo fariisatay ee aad macna ma taqaana xaggiisa aniga xagaaga laga soo galaayo waa ninkii hibo anigu hadii aan ma taqaana caawa waa macnaha digniin baa diraya gabar baa tahay aniga ma ku wax gudbi karo aniga ninkaas hadii aan ishayno inuu aad ku soo fariisiyo oo ku dhaha ani waa ku arkay hibo hadalka inaad shidka iyo midka khifta saarayso waa ku arkay oo aad bayaaninayso waa ku arkay ma ogtahay marka waxaan ku leeyahay aniga gabar baa tahay kuugu mahadmud karo gabdhahana aad baan u ixtiraamaa dayax Weershe xagaaga uga soo gal iga leexo waa la hawis ma aha waan soo fasaxay anaa waxaan hayo marka caawa digniin baan ku dirayaa mid kale Nuur Weershe waxaan leedahay YouTube kala furay fiibaan YouTube u sameeyay waxaan nidaamiyaan u sameeyay kan u sameeyay seen shaqaale ku noqon kartaa madiidanta ila aad YouTube ka shaqaale ka tahay ee aad mushaar ka qaadato madiidantahay sababta YouTube ka horta la soo wadi heerkan u maanta joog adimaada soo gaarsiin meel la xaq soo qabatay annaka aan moodin qof aan ku aqoonin oo ma taqaana waxa tahay waxa gasho waxa guddo qof aan aqoonin oo maleeynin mid kale marka aad leedahay aqalkayga aqal barwaaqaysan uu ahaay waad ogtahay aniga gurigaaga 10 bariyoon kula deganay aniga maqaaxay inaan saarnay aadna marqaati baa ka tahay ilaahayna marqaati buu ka yahay inaad aan igu mana sheegato oo dadka cagadaha gurigaagu ka cuntay jiray oo sheexa jiray taas horta inay been tahay ilaahayna uu ogyahay adiguna waad ogtahay magarad anigu la qarashkayga isticmaalay mid kale xasidnimada kugu jirto fiiraya xasidnimada kugu jirto anigu inaan ku fahansanayn ay maleysa ana adu waa ka aqal badanaa ilaa garaad buu si waxaad rabtay in adiga meeshaas ku joogo oo YouTube kaaga aan fiidiyooyin soo geliyo oo adiga gacanta kugu jiro aanan wax hor u mar aanan sameeynin ma suurtagalaysa sababtoo ah anigu waxaan $150 u dhiibay waxa ahayd ina maalmo gudahooda aan macnaha meel dheer aan ku gaaro sababtoo aniga ku iman karo ku dhihi karin oo aan wada shaqaysano hadafka aan kalaa waxa ahayd aniga inaan maamaha hore markay waxay iga hirgalaan inaan kadib YouTube anigu aan leeyahay aan sameysto oo sidaas aan ku shaqaysto marka mid kale markaan ku imid waan ku suluugiba qof la suluugo soo ma jirto sababtoo ah dadkii oo dhan tiro 10 qof waxaan arkay xalaydan hadda ninka la hayo Abtidoon wuxuu kulaa YouTube-ka iga jabsatay ku kale wuxuu ku leeyahay kana yeeshay kan oran Ilaahay ka cabs
الإله مبا كعبستي تارك الصلاة تاي إله كعبسني تدك مساكين تو يوتيوب يدأكيه ستنا وعلي عليك هذا دقنا هاي يوتيوب فرياش يسقف كل أو هاي ما بلهيد بيقف فرياش هاي أسكله مركا أنا جو وان جا جابسنا يا ربنا الوجرة أنا أصلا نقد هيبو واتن فرينا كوسو دراي واي هدي أفرين تسقالو ويسو وتسو جوابتو أنا منو كل واسو جواب يا ربنا كي أنا الهلمامي إقال الله يحق نور ويرشي يؤيسو كافريسي نكا سلاك كلا عراري أو واح فيديو أسمي واي أو هبين والبكلي زداد كسو رجيدو هل فنانت كسو تاقن با إيسو كادك سنايو هذا عادي يو كسي بهدلها وكلها هذا تما هذا قوي هين هذا كان كذا وكله نا أنتو كامر دي قاعد بتقبل بعدها من كاس يوطن كاع يجسوا كلا إنه كوشة يقال له هذا الله ذا أشد كي مت كساري سو أركا يعني نور ويش وش وجهها شيء نور ويش عقلك وكوكو من في فيديو يدي سكومنتيه ده آخر كامر يقال بدار تدوال جوجل أنا كهلا إنه جوجل إنه نكاس كهوس بح ninkaas wax sumcad oo umada hortooda u yaal ma jirto fiidiyowyada uu soo galay wax karbaash ku soo dhacaayo wax aflagaado ku soo dhacaayo wax ku soo dhaca waayadeysa qofka san qofka wanaagsan iyo qofka xun waxa lagu kala ogaadaa isaga qof wanaagsan buu iska dhigaa laakiin ma ahan dadka yaqaano oo si fiican u yaqaano in badan ku xirnaayo waxaad ogaanaysaa fiidiyowyada uu soo galay macnaha tixraac ku sameynaysa fiidiyaha حتى سنة كهر كسب بلاو صوت إلا حتى سنة كان كوكين بعد ما سنتين أصحاب تي ده دي عن الكف قاعدي خبرنا الوجرة ولو أجا جاب سنة بعد واحد ما عندك هذا كل واحد خبرنا كي يجينا معنا الكوهلين إن شاء الله فيديو كان تي يوتيوب كان داو شيء زي أقول سبسكرايب كسر كمبلاك فور سعد أوه شو فيديو ده عن كسوق لينه waad mahadsantiin asxaabtiida qurux badan soo dhawaada maasha Allah barihan si qurux badan ba subscribe like share wa maasha Allah commentiidina waa akhriya kulli loo faa'iideen wada saara soo markin siyaasa aan wada shaqeyno oo walaalkeen cagadaha wada leh tan iyo kulanti dambe sida ay nabadgelyo.